ku xallaya jaamacadda maamulkeega ee special qaybta ICT ga waxaan soo dhawaynaynaa ee hay'adda Coda Trust ee wakiilka ee Danida ee sidoo kale ee Marwa Ayaan Cali Xuseen oo ah facilitator ka barnaamijka ee inaan soo xireeyo sidaad ka warqabteen shalay toole shirki ka dhacay ambassador waxa ku kulmay jaamacadaha dalka iyo hay'adda Coda Trust barnaamijku wuxuu qasdigiisu yahay ardayda graduateska ah kuwa ku jira iyo cid kastoo danaynaysa inay bilaabaan barnaamij ICT ah in jaamacadda timacadda maanta ay ku dhawaaqayso iyadoo ay dhinac taageen Coda Trust iyo barasaabka gobolku in barnaamijka jaamacaddu ay ka bilaabayso ardayda lagu trainingareynayo ardaydaasoo lagu trainingareynayo si technical ah qaybta ICT-ga trainingkaasi 6 bilood buu socon doonaa 6 bilood markuu socdo waxa dhacaysa ardayga deyn in lagu siiyo iyo ardayga bixinaya Coda Trust waxay ka mas'uul tahay ardayda la tababaro inay shaqo online u helaan shaqadaasina ka dhacdo ardayga laptopkiisa iyo internet haduu haysto dabeedna ay ka mas'uul yihiin project ka dhacaya oo ardaygu qaadanayo Mareykanka uu ka qaatay ama ardaygu haduu ka qaatay India iyo Asia iyo Europe in lacagtaasi loo soo marin doono dahab shiil iyo zaadkiisa iyo dahabkiisa barnaamijka marka tababarka uu si toos ah uga bilaabmi doono January 2016 jaamacadda timacadda oo aan filayno inay centerka u noqoto gobolada galbeedka saawgeed maanta laga bilaabo saas barnaamijkii applicationadii lagu bilaabaya assalaamu calaykum wixii tafaasiilana kolay qaybta xafiiska registration-ka loogu imanaya maala rasuulullah barnaamijka maanta waxay gabadha fursad u heshay inay xarun noqoto barnaamijka ay wado hay'adda Coda Trust ay noogu yimi maanta caasimadii gobolka ee Gabiley sida la sheegayna waa barnaamij runtii ay taageerayaan dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ay Malala ka mid tahay oo Obama uu ka mid yahay rag badan oo mas-uuliyiin ah oo adduunka caanka ah iyo hay'ado waaweyn oo ay ka mid yihiin hay'adaha dhinacan IT-da runtii qaabsan sida Microsoft oo kale waa barnaamij aan doonayno maanta dadka inay ka faa'iidaan waana waxyaabaha ay soo kordhisay jaamacadda timacadde oo aan runtii ugu baaqay dadka reer Gabiley inay culayska saaraan maanta waad arkaysaan aqoontii inay adduunka iyo meel walba ka imanayso ay jaamacaddii tayeynayso maanta allan waa shayna ka mid noqoto dalalka uu ka hirgelayo iyadoo dalal badan oo inaga maaragta horeeya oo ictiraafaysaan ay jaaniska ahayn inay Soomaaliya maanta fursad daayshay runtii waan ku soo dhaweynaynaa dalka qolyaha wada barnaamijkan waxaan rajaynaynaa in ardaydu ay ka faa'iidaysan doonto oo ay barnaamijka runtii guulka keeni doonaan ardayda reer Gabiley jaamacadda timacadde taasina waxaan doonaynaa maanta inaad gaarsiisaan dadweynaha haddana waxaan ku soo dhaweyn doonaa liiga dhinaca taagan si uu isagana sharaxaad u yeeraado oo ah aasaasaha barnaamijka Coda Trust. Thank you very much, Governor, and Tima Uri University to host us here. It's fantastic, the first time in Somaliland, and there's great opportunity. They're excited to get started, and I think you know the education is here. They already know about coding, they know about JavaScript, they know about the content, but about the employability, that's the bottleneck and the issue here. So we're just bringing from outside the jobs. New jobs coming up. So just basically connecting the young talents here with the global opportunities. And the largest learning event actually in history is coming to first time, and we're proud, to Somaliland. President Obama is supporting it, Mark Zuckerberg from Facebook, Malala, everyone globally, 180 million people have done the event. And we're bringing it the first time to Somaliland to just show, come to the university here and check it out. It's a free event in the second week of December. Thank you very much. Thank you.